كحنو بده حس 24 تي في ودعو فتش ايام كاكو ريدادات كي سوماليا دي ارين تاني دقو هو داي كو سو دعداي وانا دعو او غوب كو اه داقن كا سوماليا دا ايو قو دا هم بابلشا دا اسلام كا ديگ مداف كو يه قبل كا شابه لدهو سيا يا وحا لغو كوف سداي لبا عرورا او دادو دو اي تاهاي افرچير ايو سدحچير ميسانا اسكو قو اسيا dhacdadan fooshaxun ee qalbiyada Soomaalida murugta iyo urkutaalada ku beertay ayaa waxay sheegeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose inay u soo qabqabteen dad isla markaana ay u xiran yihiin xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan guddiga hoosaadka xuquuqul insaanka ayaa iyaguna booqday isbitaalka Madiina oo xaaladooda caafimaad lagu la tacaalayo labadan caruur ah gudoomiyaha isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa ka warbixiyay xaaladda labadan caruur ah isagoo xulsay in lagu la kacay koofsi laba gabar oo midna 4 jir ah midna 3 jir ah oo la koofsaday oo si xun dhaawac u gaaray oo dhaawacooda aan la tacaalo hayno isbitaalka marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xaqooda in la soo dhiciyo wixii dhibkaas geystay cadaaladda inay maraan oo waxa ay mudan yihiin la marsiiyo geesta kale waalidiinta dhalay labadan caruur ah oo murugo fara badan ka muuqato ayaa waxay ka sheekeeyeen wixii dhacay raba qofkii macnaha oo maanta walaalo aha islaamku ummada rasuulka intii dal joogto intii dugada joogto waxaan ka rabnaa inaan caawiyaan gabdhihii waa iska furmeen saddex sano mid aad jirto mid afar sijir waaye gabdhihii oo rafaasano iska dandareysana ka soo qaadna meel boodbood kala dhahay afgooy hal habeen iyo hal maalin maada waysanay gabadheeda habeenkii oo dhan saan u raadinayay subaxii halka sacii markaan helay oo meel cidlal aan ka soo qaaday ayadoo waa arxan daran marka alxamdulilaah gabadheedii aada oo wax mahay inta dhibkaas geysateen waxaan ka codsanaa dowladda inuu ilaahay gacantooda inuu soo geliyo oo sida lagu soo qaban lahaa in laygu dadaalo gabadheedii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo wax laga weydiiyeen arrintan ayaa waxa uu isaguna xusay inay dad u soo qabqabteen dhacdadan ciidii lagu helana sharciga la marin doono waxaan ku hadlayin karaa 18 qof oo fuldanbiyeedka loogu shaqaysan yahay inay xirin yihiin sidaan ku xirin yihiin welina baaritaan ay ka wada qayb qaadanayaan odayaasha dhaqanka iyo shacabka qaybooda kala duwan ee ururka haweenka ee gobolka kan degmada iyo ciidamada amniga maamulka qaybihiisa kala duwan intaba iska kaashanayaan inay socdaan waxaan aad iyo aad ugu dadaali doonaa insha allahu tacaala annaga mar walba u garab taagan eelada caruurtan yaryar ee runtii waalidiintooda haddana inaan ugu dambeyntiina xildhibaan Maryan Maxamuud Ciise iyo xildhibaan Nuur Siidow Baba oo ka mid ah guddiga hoosaadka xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen waa ku hadlayna magaca guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan soo gaarnay isbitaalka Madiina agaasimaha uu nooga warbixiyay gabdhaha xaaladoodu waxay ku jirtaa serious wuxuu noo sheegay in ay qaliin geli doonaan ilaa 3 goor oo qaliin inay geli doonaan kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu la tacaali doono gudaha waxaan codsanaynaa in la soo qabto arxanlaawiyaashii u geystay caruurta yararka falo gabood falka ah kii sameeyay falkan arxan darada ah wuxuu ka tagay maxaan ku yiraahdaa wuxuu ka tagay dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalinimo wuxuu ka tagay dhaqankii Islaamnimo wuxuu ka tagay dhaqankii maxaan ku yiraahdaa ee soo jireenka ee wiilasheena Soomaaliyeed lagu yaqaanay waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo qabtaan ay gacanta ku soo dhigaan waxaan ka codsanaynaa taliyaha ay qusay laamaha amniga ah in ay hawshan ay ku dhaqaaqaan jawaab degdeg ah ay ka soo siiyaan waalidiintan cadaaladna ay helaan ubadkan yaryar ee sabiga Sarajiifka si kastaba arrinta nur ku taalada iyo murugta leh ayaa noqonaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu foosha xuma ee ka dhaca guud ahaan baariga Soomaalida waa Maxamed Andar Badcast 24